waxaa maanta magaalada Hargeysa ka furmay tababar socon doona muddo 7 maalmood ah kaasi oo ay ka qayb galayaan dhalinyaro isaga kala timi gobolada Soomaaliland gaar ahaan Badhan, Ciirigaab, Laascaanood, Burco, Boorama, Berbera iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ay soo abaabushay xarunta daraasadka siyaasadda ee CBA waxaa gacan ka geystay shirkadaha Haas iyo sidoo kale Dahab Shiil oo bixiyay qaybo badan oo ka mid ah kharashaadka ku baxay tababarkani. Kulankan waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Boos Mire Maxamed, isagoona ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tababarkan iyo sidoo kale sida ay xukuumadda uu ka tirsan yahay u garab taagan tahay hawl kasta oo dhalinyarada loo qabanayo. Aad waxaan ugu mahadnaqayna hay'adan garatay inay dhalinyarada gobolladan isaga keento tababartana. Leadershipku waa hogaamin, hogaamintana dadku iyagoo yaryar bay kala leeyihiin oo marka hore bay u kala bisil yihiin. Hogaamiyaha waxaa ka reeban waxyaabaha dib u dhaca sameeyo dhan, hogaamiyuhu daraag isk male, hogaamiyuhu qabiili maaha, hogaamiyuhu corrupted maaha. Waxa weeyaan qodobo gaarahoo shaksiyadda ku saameeyo lagu soo xulan doono baa jira. Halkan waxaa sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Shirmaarke Axmed Maxamed Geele oo ka hadlay faa'iidada uu leeyahay tababarkan iyo sidoo kale sida uu kor ugu qaadi karo himilada dhalinyarada ee dhinaca hogaaminta. Kulankan oo ah runtii hogaaminta iyo dhalinyarada tababar ku saabsan, runtii waxaan marka hore ku cabiri karaa inuu yahay mid ka mid ah tababarada ugu qiimaha badan ee qofka bini'aadamka intuu nool yahay uu helo. Taba inaad noqoto hogaamiye ama yool jira aad cid ku hogaamisay waa tababarada runtii ugu wanaagsan ee bulshadu ay hesho. Wax walbo iminka socda wuxuu ku dhammaaday ama ku gebagaboobay in la helo hogaamin. Dad caafimaad tahay, dad beera tahay, dad waxbarasho tahay, dad meel walba tahay, wuxuu ku gebagaboobaya inaad leedahay kartida iyo awoodda aad ku hogaamisay cidda aad wada shaqaynaysaan si loo gaadho taargetka ee yoolka meesha yaalla ee ummaddaasi doonaysay inay wada gaadho. Sidoo kale kulankan intaad joogtaan waxaad kaga faa'iidaysataan inaad dad intaa la eg oo gobollo kala duwan ka yimid oo weliba aan filayeen si wanaagsan loo soo xulay aad wada joogtaan. Waxaa kuu soo kordhaya dad iyo aqoon iyo dunyo iyo waxaad isku helaysaa wax badan runtii. Inaad walaal ama saaxiib wanaagsan aad ku leedahay gobol kale oo markay wax kaa soo galaan kula fududeyn karaay waa fursadaa dhifiya naadirkii ummaddu ay hesho. Marka waxaan idin rajaynayaa intaad kulankan ku jirtaan ka sokow inaad aqoon baranaysaa, inaad dad barataan oo qof aad isku hadlayso oo wanaagsan oo saaxiib ah, inaad gobol walba oo Soomaaliland ka mid a intaad iminkooda joogtaan aad heshaan. Hogaamintan iyo tababarkan barashadiisu waxay idinka anfici doontaa inaad yeelataan runtii aragtiyo iyo ujeedooyin badan oo ama urur ahaan ama dowlad ahaan ama ganacsi ahaan ama meeshii aad ka timido inaad aragti yeelan karto, aragtidaana cid aad hogaaminayso aad ku hagi karta inay runtii goolka iyo yoolka ay gaadhaan, adoo markaa kala kulmaya caqabado iyo culaysyo iyo wax walba. Intaad hawsha ku guda jirteen waxaan filayaa inaad baran doontaan sida khilaafaadka loo xaliyo, dabeecadaha dadka iyo sida u kala duwan yihiin. Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeen xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA ee kulankan soo abaabushay, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey sida dhalinyaradani loo soo xulay iyo sidoo kale tababarada la siinayo, isagoona u mahad celiyay shirkadaha Dahab Shiil iyo sidoo kale Haas oo gacan ka geystay tababarkan inuu qabsoomo. Tafaasiil yar idin ka siiyo xarunta Center for Policy Analysis CBA. Markii ugu horreysay waxaan aasaasnay dabayaaqadii 2014 arday aan iskolaas ahayn oo maxay toolay yar kale oo aan dee asxaab ahayn oo aqoonyahana oo maxay toolay ayaa xilligaa marka jaamacaddii master-ta markaan soo dhammaynay ayaa waxaan isweydiinay maxaad dalkiina ku celin kartaan ama maxay toolay si aad qof markuu jaamacadda dhammeeyo badanaa isagunbaa shaqo taga, laakiin waxaan istusnay inay muhiim tahay dee in maxay toolay shaqooyinka external laga faa'iidi karana maxay toolay aan qabanno. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan doonayno inaan maxay toolay iyagana soo kordhinay sanadka ugu talagalay inaan bilowno sanad walba inuu socdo. Barnaamijka dhiirigelinta dhalinyarta inay maxay toolay maamulayaal wanaagsan ama leaders wanaagsan ay noqdaan. Run ahaantii waxaan ka boodan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shirkadda Dahab Shiil iyo shirkadda Haas Petroleum oo aad iyo aad maxay toolay uga qayb qaatay barnaamijkan. Waxaan rajaynayaa inuu sanad la noqdo oo sanad walba maxay toolay aan qabanno dhalinyartuna intanay kasii badnaadaan. Tababarkan oo soo xidhmaya maalinta Khamiista ayaa tirada dhalinyarada ee ku guuleysatay ay yihiin 24, taas oo gobol kaste ay ka yimaadeen 4 qof, waxaana 24 qof ee guuleystay laga soo dhexushay 113 qof oo u tartamay barnaamijka tababarka hogaaminta ee dhalinyarada oo ay hirgelisay xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA. Xariir Maxamed Kosar, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.